خلاف سياسات وحوجنا هي سوكل دح جلي مدحونا بنتلان سعيد عبد الله هيدني يا مدحونا جبلان أحمد محمد سلام أحمد ندوبة لبعض سياسي ومددر صاحب كوه على الدجال إنك سياسة فرماجو هي وحركت دولانتو دان أما كلا ركت دولانتو ذي خلاف كذبة وصايف بحي ويكدم بمركي دوان مدحونا بنتلان وبوقشكو تجي مجال ذا كسمعيو ونشر شرحيها مجلس سياسات يا دراشة دلكا madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe waxay labada hoggaamiye ay ka wada hadleen sida ay tahay in doorashada looga qayb qaato cid la dooranayo nooca ay noqonayso iyo qaabka ay tahay in lagu doorto cid ay soo sharaxaysa tirada musharrixiinta iyo hannaan kale isku sharaxayo intaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Diine ayaa Axmed Madobe waxa uu soo jeediyay in uu aad kaga gacan siiyo doorasho madaxweyne oo galayo madaxweynaha Axmed Madobe ayaa aragtidiisa siyaasadeed taas ka gadiisan tahay waxa uu danaynayaa inuu soo xulo xildhibaano soo doorta shakhsiga uu la jecel yahay madaxweynaha dalka waxaana la xaqiijiyay in Axmed Madobe uu ku gacan sayray dalabka farmaajo dalabka Saciid Cabdullaahi Diine arrinta la isku qabtay ayaa ah in kuraasta laga soo dooranayo gobolada Jubaland ee xildhibaanada in loo xiro Saciid Cabdullaahi Diine isla markaana uu keensado shakhsiyaad asaga daacad u ah kuwaas oo magac ahaan laga soo doorto deegaanada Jubaland balse arrintaas madaxweyne Axmed Madobe ayaa ku gacan sayray waxa uuna sheegay in uu asagu uu maamuli doono kuraasta isla markaana aynan jirin cid si gaar ah loogu xirayo Axmed Madobe ayaa la aaminsan yahay in uu wato isla markaana uu taageersan yahay mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la tartamaya madaxweynaha talada uu lihaya taasi waxa ay dhalisay in labada dhinac ay ka kala aragti duwanaadaan ujeedooyinka doorashada isla markaana madaxweyne Diine uu iska aado magaalada Nairobi labadan hoggaamiye ayaa la xaqiijiyay in hadda kadib laga yaabo in aanan iskaga hor imaanin kulamo toos ah iyo istaageerid maadaama uu Axmed Madobe xiriirkii uu u jiray kadib kala shakiga soo kala dhex galay labada hoggaamiye madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loogaaday siyaasiga ay isku dhow yihiin ee uu la jecel yahay xilka madaxweynaha xiriir noocee ayaa markan kala dhaxay lafta gareen saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Aziz lafta gareen uu isbeddel ku sameeyay taageeradiisii hore ee uu la garab taagnaa madaxweynaha waqtigiisii laaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeedooyinka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa kala guuray wixii ka dambeeyay markii Farmaajo uu dhowr jeer maray tilaabooyin qalafsan oo uunan ku taageersanayn madaxweyne lafta gareen isla markaana uu daneynayay in qaab kale lagu wajaho xilka qaadistii madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxay sidoo kale qayb ka ahayd arrimaha wajigabaxa ka dhex dhaliyay lafta gareen iyo Farmaajo iyo muddo kororsigii murankii ka dhashay iska horimaadyadii Muqdisho ka dhacay iyo dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisu ama maamulkiisa lagu soo wareejiyo afayeenka hore Al-Shabaab Sheikh Muqtar Robo Cali Aw Mansuur maadaama marka horeba loo soo xiray doorashadii lafta gareen arrimahaas oo la isku fahmi waayey waxa ay sii adkeeyeen meeshan ay ka saareen sida la xaqiijiyay taageeradii labada dhinac waxa la aaminsan yahay in markan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Aziz lafta gareen oo saaxiib dhow uu la yahay laba siyaasi oo kala ah Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee galmudug ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay markan aad isku dhow yihiin ila xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in lafta gareen uu ka guuray siyaasad ahaan isla markaana uu xiriirkii kala laabtay si hoose madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lafta gareen waxa uu maamul goboleedyada kala uga duwan yahay deegaan ahaan maamulkiisu waxa uu ka badan yahay laba maamul marka la isku daro kuraasta xildhibaanada ee laga soo dooranayo tusaale ahaan haddii la isku daro kuraasta xildhibaanada laga soo dooranayo Puntland iyo Galmudug waxaa ka tiro badan kuraasta xildhibaanada laga soo dooranayo
koonfur galbeed maadaama 37 iyo 37 ay yihiin labada maamul halka koonfur galbeedna 69 xildhibaan laga soo dooranayo taasi waxa ay ahamiyad weyn siisay bartilmaameedyada siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo musharrixiintu waxa ay dadaalka ugu jiraan sidii lafta gareen ay saaxiib ula noqon lahaayeen waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale lafta gareen uu danaynayo siyaasi oo mar walba ka dhex hadlo isla markaana siyaasad ahaan aan ahayn shaqsi go'aamo adag ka qaadan kara dowlad goboleedyada oo meesha ka saari kara dowlad goboleedyadii horey u dhisnaa iyo hoggaamiyeyaashooda intaba ra'iisul wasaare Roble oo wada Axmed Madobe ayaa ku wajahan gobolka Gedo dadka deegaanka see uu ay ka soo horjeesteen saacadihii la soo dhaafana kulamo kala duwan ayaa lagu yeeshay dhinaca taleefanka ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal ku bixiyay markii uu tagay magaalada Kismaayo kadib in madaxweynaha Jubaland uu geeyo magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo balse maamulka gobolka Gedo ayaa ku gacan sayray una sheegay in Roble uunan soo wadi karin madaxweynaha Jubaland wasiiradiisa iyo dhammaan xubnaha maamulka Kismaayo ee ku sugan magaalada xarunta ah gobolka Jubada Hoose Roble ayaa waxa uu sidoo kale taleefanka kula hadlay ugaaska guud ee beersha gobolka Gedo oo uu kala hadlay sidii loo fududeyn lahaa loona hirgelin lahaa jawi isfahan oo dhinacyadu ay si toos ah ugu wada hadlaan isla markaana lagu gaaro magaalada Garbahaare arintaasi waxa la xaqiijiyay inay ku gacan sareen saraakiisha ciidanka militariga maamulka gobolka Gedo oo gudoomiyuhu ugu horeeya gudoomiyaha ama duqa magaalada Garbahaare iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku gacan sareeyay imaatinka Axmed Madobe waxa ay ra'iisul wasaare Roble ay ku wargeliyeen in kaligiis ama xubnaha dawladda ee la socda dhammaantood ay iman karaan magaalada Garbahaare marka laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo uu kala dhaxeeyo maamulka gobolka Gedo dagaal adag wasiir Jamaal waxa uu soo bandhigay qorshe siyaasadeed oo wato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Heedene wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in Saciid Cabdullaahi Heedene uu wato qorshayaal qatar ku ah siyaasadda iyo hufnaanta doorashada dalka waxa uu sheegay inuu dib u dhigay isla markaana uu qariyay shaacinta musharaxnimadiisa si uu maamulo doorashada xildhibaanada lagu soo dooranayo deegaanada Puntland sidoo kalena ogolaanka lagu sii sameeyay dowlad goboleedyada wasiirka qorsheynta ayaa sheegay in tani ay tahay wax laga xumaado in musharax madaxweyne uu maamulo doorashada baarlamaanka isla markaana uu keensado shakhsiyaadka uu rabo waxa uu dani uu kaga digay inuu faragelin ku sameeyo hawsha doorashada isla markaana uu sii wado waxa ugu yeeray tilaabooyin sharci darro ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay la wareegayaan amniga garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo kadib markii wadahadallo ay dhex mareen dawladda federaalka iyo sidoo kale dawladda Itoobiya labada dowladood ee federaalka ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira gacan ku haynta amniga garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Kismaayo saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la wareegaan sugidda amniga magaalada Kismaayo gaar ahaan labada gobood ee muhiimka ah dowladda federaalka ayaa danaynaysa in ciidanka Kenya laga rarro guud ahaanba fariisimada ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Kismaayo maadaama Kenya ay ka dhoofiso magaaladaasi dhuxusha sidoo kalena ay u isticmaasho xadgudubyada ay ku sameeyso xeebaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in tani ay sidoo kale fududeyn karto in ay Kenya guud ahaanba ay gacanta kala baxdo arrimaha Soomaaliya dowladda federaalka ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii mar uu loo soo afjari lahaa joogitaanka ciidamada KDF ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaana la xaqiijiyay in dhawaan waraaq loo gudbiyay urur goboleedka Bariga Afrika IGAD ururka Midowga Afrika jamciyadda qaramada ka dhaxaysa Mareykanka iyo Midowga Yurub kuwaasoo lagu wargeliyay in ciidanka Kenya ay iskaga baxaan fariisimada ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo Kismaayo waxa ay tahay magaalo xeebeed muhiim oo qadiimi ah kana tirsan magaalooyinka saaran badweynta Hindiya waxay sidoo kale kulaalaysaa aagga badda
ee lagu muransan yahay isla markaana ay doonayso inay Kenya maamusho. Danaha Kenyaatiga ayaa laga difaacay magaaladan, waxa ayna Kenya danaynaysaa in qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ku darto county-ga cusub ee ay dhawaan soo magacaabtay.